الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ولا لا شرفت لكم سورة هذا البرنامج كنا ولا شربته إنك يصبح على الخير education and guidance center ما أنت وحنيدين وذا ورفر حل الوفر حق قلبي كقبوبة أيان يدين ونا حديث كان قصة ليس النبي كان صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه كين إنكوا خير كبدن إنكوا وناكسن إنكوا شرفت بدن إنكوا شهادة وعن إنكوا ذا الشقة وناكسن وكان قرآن كبرته ذكر سيبره waxaad ogtiin mar dhaxaasa inaan dhahnay dugsi cusub oo ku yaala tuulada xamur gobolka liibaan Itoobiya ayaan asaasaynaa alxamdulillah dugsi asaga waa lagu guuleystay macalinka waa la soo helay ardayda waa la fariisiyay waad arkaysaan insha Allah ta'ala in ardaydaana arkaysaan oo video waad arkaysaan waa la soo duubay alxamdulillah macalinkina waa kaas quraanka akhrinayo macalinka arkaysaan meeshaas uu iska joogay ka warrama ninka cilmigaas ku duugan oo qiraa'adaas ay ku duugan tahay meeshaas uu iska joogay markaan alxamdulillah ilaahay subxaanahu wa ta'ala kulli annaga noo qoray waa soo helay macallinkii mataqaanaa dugsigiina waalidiinta aad bay ugu farxeen waa kaas maanta waad arkaysaan oo bishii 3 ay tahay taariikh 3 bishii 9 2020 waa la bilaabay carruurtu waa kuwaas akhrinaya alif waxmaale baa hoos kaale taa korka labaale ذاكر كسدحله جيم هوسكاله حوا حماله خاكر كاله واقد وركيسا ولا لا شرفت له wax lagu farxasoma markaan kalaamka ilaahay oo nabigeena subhana sallallahu alayhi lagu soo deji oo dogtiin todobada sama laga soo deji jibriil alayhi salatu wasalaam loo soo dhiibay jibriil uu dhiinay maxamed sallallahu alayhi wasallam nabi maxamed uu soo dhiibay asxaabtiisa uu dhiibay asxaabtu waxay u sii dhiibeen taabiciintii ragga ka dambeeyay taabiciintii waxay u sii dhiibeen taabiciintii ragga ka sii dambeeyay ilaa oo annagana soo gaaray waalidiintii annagana dhashay jannatul firdaws allah geey waalidiinteena ana soo gaarsiisay ani adeegna soo gaarsiisay annagana maxaan rabnaa inaan sii gaarsiino duulka naga sii dambeeyna ay sii gaarsiiyaan carruurta marka waa chain waxa way waa silsilad socoto waa quraankaas todobada samo ilaa yawm alqiyaama saasuu socona waa silsilad la is gaarsiinayo marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala ka bacdi dadka ka qayb qaatay oo wixii markaas iyada awoodaan ay ku soo darsadeen iyo dadkii niyad u ahaayoon awoodinba marka insha Allah dugsiga aas weeye hadda la bilaabay insha Allah waxaan filaynaa dugsigaas arkaysaan waaye markii la gaaro 3 sano ama 4 sano inay rag gabdho meesha khatar oo quraanka xifdisan ee wiililba ka soo baxaan ayaan filaynaa insha Allah ta'ala ayagana ummadda ay si anfacana filaynaa marka walaal waxaan isku boorinay qof kasto anaga naga mid ah ama Mareykanka joog ama Yurub joog ama Australia joog inaad dugsi aas waxa ugu yar waaye marka insha Allah ta'ala waa wax ugu khayr ka badan waaye $100 waxa weyn hadda ka dhibaysa malaha marka insha Allah ta'ala 100 carruur macallinka waa soo saaraya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta dugsigii tuulada aan dugsiga lahayn oo dugsilaanta inuu iska dansana maanta nuurkaas inuu ka kacaya meesha hadda waad arkaysaan yani geedo yar iyo xogo dhisa iyo mata aas way hadda alxamdulillah waa la aasay marka laakiin waa filaynaa intaas in ka badan inuu noqon doono dugsiga laga dhisi doono dugsi wacan oo wanaagsan hadda lafteeda waa arkaysaa waa aas roob markuu soo daa markaan roobkii waa iska qaadaya moogta waad arkaysaan waa wax aas laakiin gacmo wada jir ay wax ku gooyaan la yiri insha Allah ta'ala rag badan iyo gabdho fara badan oo ahlu khayr oo Soomaaliyeed ayaa jiro oo insha Allah ta'ala soo bixi doono markaan walaal horta waxa farxad la horta dugsi in la asaasay macalinka waa ka akhrinaya quraanka aayadu akhrinaysa fiican u dhageyso marka waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta carruurta dhashay iyo guddigii runaantii meesha isku imaado shirka oo nala soo hadlay iyo waliba Yunus Hussein macallin bisin baan ugu sii mahadcelinayaa khaasatan waa nin meel kale ku nool oo halka inta ka tagay meeshaas aaday oo ilaahay dadkiis waqtigiisa iyo lacagtiisa maalkiisa u huray oo mataqaana meeshaas soo aasay wiilkaas yarka oo dhalinyarada ah aad baan ugu mataqaana ugu duceynay ilaahay subhanahu wa ta'ala imri dheer cibaado suuban iyo nolol wacan inuu siiyo marka waxa kale oo aad iyo aad ugu duceynaynaa mataqaana waalidiintii taageeray iyo dadkii taageeray arintaas ka qayb qaatay aan u mahadcelinaynaa quraanka ilaahay
ووحيالها لو دغو واي oo aas-aaska wax kasta u leh ama iskuul ha noqdo ama madrasa ha noqoto ama wax kasta ha noqdeena ya nolosha oo dhanba aas-aaska waxa way quraanka in la bilaabo markuu wareey dadkeena hore khayr allah si waxay ahaan jireen quraanka ay fasta ay mataqaana caruurta bari jireen markaan maanta waxa farxadii ah in dugsiga aan idin sheegnay oo la aas-aasay aan ku leeyahay ku yaala xamur tuulada xamur ee gobolka Liibaan Itoobiya in la aas-aasay intaasaan la qaybsanayay marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka bariyayna inuu mataqaana aakhiri adduun liibaano Ilaahay jannatul firdaws na geeyo dambigeena dhaafo Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaana soo barina dambigooda Allah dhaafo jannatul firdaws Allah geeyo inta dhimatay inta nool la Ilaahay xifdiyo marka walaalaha sharafta leh waa lagu farxaa way dugsigaas hadda bilaawday wad arkaysaan ألف وحمالة باهوس كالة تأكر كلابالة وهكذا دون مركز الدعوية وذاتك شيخي سواء اللي في أريدان إلا عربي نقول عربي إلا العربي هاد يعني وحاوية همزة يو باء يو تاء يو ثاء هاد بوقتها لكن الحمد لله فيري ونو تفسيرين دتكي أنه نقولي خير الله سيه فيري ألف وحمالة ألف وحمالة واي با hoos kaale ba xabad bay hoos ku leedahay taa korka labaale koray laba ku leedahay ogow taa korka saddex ay kor ku leedahay ogow jiim hoos kaale jiim hoos xabad ku leedahay ogow ha waxba male ogow ha kor kaale qaada koray ku leedahay dadkaas waa ka soo qayb qaateen diintan inay hormariyaan marka annaga ayna taaganta marka hadda maanta inaan hormarino annaga ayna taaganta walaalaha sharafta leh marka waxaan u mahadcelinayaa gabdhihii iyo wiilashii ka qayb qaatay dugsigaas oo ku farxay waliba Ilaahay subhanahu wa ta'ala carruurtiina hadda qurbaha joogtaan Allah idin xifdiyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala jannatul firdaws Allah idin geeyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala fitnadaas socotan Allah inka ilaaliyo intaasan ku soo koobiya wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh